دمانتا شركة جرائد و كل وا إنسو قارا واه يسطان عندو على بوا سعوديين هاو قلباني المدن وحايا هيد إن أون أمنقا قودهان دالكا قارهان مقارا عاصمة دهي مغدشو وحقي جيو وحايا بها أمنقا اللي تقوكو أنا مواء بحسو أما وابرعد كرأو قولي ستاه مركا أنقونا قرشياشي إني عادي قاها وقلت تعالي جرنا يا نوص على وأنا لا تعالنا وحانا كنتو لاترنا إني سن واحد دنبا كبعين لا يو انت مالك الكران كينا نويد ولا نهي ويدا عام فلال أمن دراء وأمن دراء وحكوين المجرى من قف بالآدنا اللي بلو لكن هدنا وحاقول أه دمان فلال كي بعي ودلك أها إن عيدن كو أيمان جريين وقعانت اللي هو يدكي فلك في السيدة سنة ياشا محكبنا اللي هرقين دونو وحاجة تشمد ده يسا إني ونشو بيسي ناس ميسا انت انتل بوفنات قلنا قف والبوا إن لو أركا إنو يهي إيد لاو إلا إنت محكبة داويد ولهي قعد بيني سعين وقف كارسي دنبيري يهي فلك قريب مركا إيدي سنة ياشا سكعانتا نقهينا هدي إلهي أود لأو نو أو قلادنا محكبة داويد أوله أي حكم كرد دونتا أو كل حكم دونتا وحي حقو ياشا waye marka laga tago si guudna adigu ugu sharaxday amniga guud ee caasimadda bal waxaad ii dul istaagtaa oo faahfaahin aad iga siisa qarxi maanta ka dhacay degmada Hodan maxaa qasaaro ka dhashay booliisku diwaan gashan qaraxas walaalow dhimashada dhaawac buu leeyahay hadda argasin naflawaaga aha waxay aad looga hortagay in ay qaraxay abaabulan oo caadi ku weeraraan goobo target ah intaas aad jumka badan lagu bixiyay sababta jidka magaalada ay u xiran yihiin waxa weeye in gaadiid qaxay lagu soo xiray si magaalada soo gelin oo dadka shacabka ay san qasaar badan gaarsiinin waa tabar darro argagixisadu ay gaasiisan tahay waaye in dadka shacabka jidka caadiga ahaa oo lambay ay u geliyaan miilooyin waa tii ka dhacday wadada afgooye iyo xamar isku xirto kale waa tii ka dhacday gobolada dalka ka dhacdaa oo baabuur hoomiyada shacabka oo marasan waxba galabsanin ay kulayaan tamma tiibay kulay qayb ka tahay gaxsada kaliya waxay doonayaan in ay kaliya qasaaraha badiyaan oo dadka ay maqashiyaan in dad badan ay dileen oo kaliya ujeedkoodu waa intaas mana dhici karto in geed kasta iyo guri kasta askari la taajiyo oo la ilaaliyo laakiin tabihii amniga lagu shugi lahaa meel fiican bay marayaan alxamdulillah inta dhacda waxaa ka badan inta aan fashilino ama aan ka hortagno laakiin ilaa hadda imaad sheegay qasaaraha waa imisa qasaaraha khasaara waa jira halkii khasaara waa jira probably waxa fiican markii khasaaraha laga hadlayo inuu noqdo waxba dib ka soo kordhiyo laakiin inta anagu aan hayno social media waxay ku dhaafshay sanad ka ma jiraa idaacadaha goobti waa tagteen marka intaad haysan wax ka badan maayo magaalada Muqdisho mar maaha laba maaha way ku soo badanayaan maahan hadii booliisku ay joojiyaan ama ay ka hortageen qaraxyadii waaweynaa ee magaalada soo geli jiray inaan laga hortagi karin kuwa yaryar ama miinooyinka dhulka lagu aaso taliisku miyuusan awood u lahayn inuu ka hortago qaraxyada miinooyinka baabuurta lagu dhajiyo ama kuwa lagu aaso wadooyinka oo maalmaha dambe ku soo badanaya Muqdisho walaalow waa runta waa su'aal fiican aad aan kaaga mahadcelinaa su'aalaha noocaas oo kale taa waxay iftiiminayaan wixii jira oo mugdi ah walaalow arrintaas annaga qorsheen nooga yaala oo qorshaha xoojinta maxkamaynta amniga magaalada caasimadda ee isku yaala oo kamida waxyaabaha magaalada howlgaladeeda lagu baacsan nimanka argagixisada ahaa mar walba way sameeyaan in ay qasaaro soo abaabulaan sida annagu aan qorshayaasha ammaanka u qorshaysano aan u ilaalino mid lamid ayaa argagixisada u qorshaysa inay dadka dhibaateeyaan hase yeeshee sida maanta shirka jiraayda ku maqlaysay waxaa jira shabakado shabaab ahaa iyo shabakado kulli oo argagixisada ahaa oo iyagana maanta howlgalkoodii iyaga xoolay la fashiliyay taariikhaha aan soo sheegno maanta shirka jiraayda ku daawanaysay waxay isugu jireen kuwo miinooyinka isticmaala kuwo bombada tuura kuwo dilal qorshaysan sameeya intaba magaalada inta badan waa laga nastay oo hadda kuwii bombooyinka tuuri jiray ma badna shabakad bay ahayd kuwa baabuurta ku dhajin jiray shabakad bay ahayd oo waa ogeedkii ugu dambeeyey ninka odaga ahaa oo ex control lagu qaban jiray isna wuxuu ahaa nooca baabuurta ku dhajiya marka shabakadooyinkii aan burburinay unbaad hadda ii sheegaysaa wayna yaraadeen waxyaabihii marka waxaan kuu sheegi karaa jid uun dad shacab ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay marayaan waa khasaaro waana waajibaadkiina ka mid tahay inaan ilaalino laakiin way dhacday sababtii u dhacdana ma ahan xirfad xuma xaggeena ma ahan qadartii rabbina waa tahay argagixisadana juhdigooda ugu badan waxa ay geliyaan kulli inay khasaaro geliyaan wey marka
hadda sida magaalada aan ula tacaalayno saas oo kaleeto kaagama jawaabi karo hadda oo kuma dhihi karo tuurnirgood ama goof guduud qofka muwaadin ee soomaaliya ee jooga ee argagixisadu ay dishan ray u dishay argagixisadu qorsheedu inay dhiig daadiyaan way afayeen maalmahan waxaad moodaa in magaalada muqdisho ay ku soo badanayeen dilalka dadka rayidka ee waxba aan galabsan ay u geysanayaan ciidanka ilaa hadda maxaa ka qabateen walaahi waxaa fiicnaan lahayd horta in wax badan soo akhriso wax badan aad soo ogaato taariikhaha dalkan uu leeyahay ma dhici jirin in ciidamada dowladdu ay dadka wax u geystaan oo ay dhibaateeyaan bal ilaahi alxamdu kuwii hadda dhacay ilaahay waa nagu guuleeyey imisaad kala socotaa social mediaha ama sharaf jaraa saxaafadda boliisku ay soo saaraan waxaa kala socotaa askariga boondheera wax ku dilay bishiir ramadaan oo bandowdii dadkii xaafadeeda horteeda ku dilay waa la qabtay askarigii cadaaladdu wajahay kadib askari kaleeta iyo badabdilaha dilay waa la qabtay waa la xiray kadib maanta yaad arkaysa burcad ahaada wiil yaroo dhalinyaro ah markaas iska kareysteen sida sharaf jaraa maanta aan ku sheegayba dadkeen lay geeyey oo dilay dabaqeynka iyaga waa la qabtay gacantay ku jiraan u xiran yihiin daraad talaadadii askari kale oo ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ah ayaa iskuuska ceelgaabta agtiisa meel ah oon odaya si arxandaraa oo foonxumaha u dilay waa la qabtay cadaaladda wajahaya barisi soo socota maanta mid kalaa galabtay xamarweyne suuqa dhexdiisa ku dilay oo isna waa la qabtay cadaaladda wajahaya marka inaad kuwaas itiraahdo way soo badanayaan waxna kama qabataan maasaaba waa munaasib maaha booliisku waa ilaaliyaha shacabka haddii booliiskii oo loogu talagalay in cadowga ay ka difaacaan dadka rayidka iyagu ay dilaan miyaysan ahayn masiibo usoo hoyata dalkan dhammaan dhacdooyinka dhacay maaha waxay booliisku geysteen ma waxaan ka hadlayaa laba maalin gudahooda dad rayida ayay booliisku dileen goormaya marka dhiiggooda iyagu difaacayaan maya booliisku ma wada dilin booliisku ma wada dilin waxaa fiican saxaafadda joogtaan meel soorsi ah oo dadka warbixinta siiyaa tihiin su-aalaha dilada weydiiya cadeyn weheli maysaan way haddaan ku haya cadeyn afayeen waxaan ku hayaa midkii lagu dilay in victoria celgaabtii miyuusan rayid ahayn kii caawa ama galabta lagu dilay gudaha xamarweyne miyuusan rayid ahayn oo booliis usan dilin ama askari dowladeed usan dilin askari dowladeedba laakiin ciidamada waxbaha kala qaadin boliisaa dilay kaasna boliisaa dilay kanna boliisaa dilay maaha waxaa keliya ad ii cadayn kartaa inay kiisaskaas dhaceen anigaaba kuu sheegay intaada sheegin ka horenaaba ku yiri halkaasuu ka dhacay saacaddaasuu dhacay saasuu dhacay waana la qabtay cadaaladda hortegaya waaye waa la qabtay afayeen dadku xal umahane maxaad xal u haysaan oo dhibaatadan ka hor istaagayo oo kusoo lalaabtay dadka xal horta ilaahay baa haya annaga laakiin waxaan kuu sheegi karaa in qorshe ammaan uu dalka ka yaalo adigiiba ku riyaaqaya oo leh sida qaraxyada aad ku celiseen marka qorshihii qaraxyada aan ku celinay baa noo yaala